dejiya inta diiday oo aqalka sare sanatarada qofkii labaan diiday haduu jiro inta diiday yaa ka aamusay sanatarada aqalka sare yaa ka aamusay maasha allah natiijada aqalka sare aan sugeynaa wax yar dulqaata natiijada golaha aqalka sare aan sugeynaa halis dhegaysto sanatradeen iyo labaanada kulli labada aqal si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal natiijadii aan ku dhawaaqaynaa koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadartay fadhiga fadhida 42 waa ogolaadeen aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii golaha waxay u taalaa marka golaha shacabka laga dhigay waajibkooda waa guteen aqalka sare aad iyo aad ay u mahadsan yihiin haddana waxaan u fadhiinaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.